re hadda xamse warioba wuxuu ku amray golaha wasiirada iskuadankuam aanawaxaa kamid a sideed wasiir waxaala rabaa inla cuno an kami in la cuno sadexna iskuaadhaynta inkuraasta loo kala bedelo isagoo doona diinki an kamiaku shegi kara wasiirka arimaha gudaha ninka loo yaqaano fii oo u dhashay cabdalla sacad oo daljir ah waxajagada waalaga aadad ninka la yihaahdo wasiirka arimaha dibada haruse ma layada oo ciise maxamud udhashay jagaa wa laga aady ninka layad dodise wasiirka amniga oo udhashay mareexan jagada waa laga aadya wasiirka xanaanada xoolaha ee xasan eli ooudhashay dgl iyo mrle mylan jagada waa laga aadya wasiir dowlaha madaxtooyada ninka la y abshir buari oo udhashay alean isagana jagaa waaga maree warfa soo ogaada isagana jagada waa laga qaadaya hadaba sideedan wasiir oo jagada laga qaadayo saddex way soo noqon doonaan laakiin iskushaandhayn baa lagu samayn waxaana kamid ah sida xasan eli oo kale macnihi in la kala wareejiyo wasaarad kale loo dhiigo qorshuhu waa sidaasi laakiin fiqi iyo ninkale haruuse iyo ninkae abshir bukaari iyo raggaasi ragga la cunayo way arintana waxay ku timaaday laba meelood ko marka ugu horaysa abgaal oo isaguna yiri saaxiib dadka hoostaada ku jira meesha ka saar hadii kale isma naqaano waa kula dagaalamayna iyo digl iyo mirifle oo isaguna shir qabtay oo yiri ayanan ka tashanana oo la raba in la anciy habargidir shirka qarsoodigaah xalay ay qabsatay ay tiri in xasan sheikh maxamuud hadii uu raaco abgaal in ay iska celiyaan sidoo kalena in la dilo abgaal xasan sheikhmaxamudnaaa ari karaan anu heli karaan ina ka taalusaan waay ka dambaysa kadib marka xasan sheekh maxamuud warqadii qalinka nooguduug ay dheheen sharcig nisa awooda mahad salad habrgdir lagula wareejin lahaa diidtmrntnng ma si kari as mamdsg markaheeadu waxay maraysa meel aad u kull waana hadhaadha adaba shirka qarsoodigaa habargidir ma sahlana oo wuxuusan ku sahlanayn ninkasta oo abgaal ah oo macnahii madax soo taagayo aan khaarijino ayay go'aan ku gaareen way sidoo kalena inta aan gaari weynena si farsamaysan xukuumadan aa aan ugala wareegno taasaana deliilkugu filan in abgaal xalay toole ma arkayse manihii madaxtooyada soo gallayidhi niise lagu dilay doraad laba la dilay saakay mid abgaal iyo mid dir ah madaxtooyada aroortii mahad salaad u kaxaystay niise la geeyey hadda lagu murmaayo mmid kamid ah inla dilay io lama dilin arintaas weli baaritaankiisa aan ku jirno oo muuse suudi hobiyaal man arbaymaanta in lagu dila nafsadiisi oo lala raadinay oo ma arkase mahad salaad uu yii muso iimow ama aan ku imaado labadaas mid soo gal muse isagana uu ku jawaabay anima adig ku imaanay y madow ha kuhorfaist madomaan anigu horfaiisanaya waa kaga sheeknaa wixi qarsoon oo dhan marka ciyaarta meeshay ugu adkayd bayd maraysaa waxaana culayska ugu badan maantay xasan sheekh maxamuud dowladiis ku haaya marka abgaal oo isaga uu ka dhashay laga reebo uusan diidi karin warkood hadduu diidana xaajada ay ku sii adkaanayso qolada loo yaqaano digil owmerifle oo meel laba filaana uga soo baxay laftagareen magaalada muqdisho waa uu yimaaday shirkana waa uu furmay maalinta shirka uu dhammaan rabona magaalada baydhabo ka degay warmurtiyeedkana hadda waa la soo saaray hadda lama shigshigin lama gambanin digil eomirifle tuulo walba ma dhihin macnihi saddex gobol ma dhihin iyaga ma dhihin lix gobol ma dhihin waxay dhaheen meel walba oo digil imirifle uu iska leeyahay uu degan yahay banaadir baa ku jirta laba meelood bayna fox saareen waxay dhaheen jubbooyinka iyo dawlada federaalka oo macnehi gobolka banaadir macnehi xuquuqdii aan kulahayn ay ku jirto ilan digil iomerifle gobolka banaadir boqol kiiba sideetan uu jooga

anagaa walaala ah si kastaan uheshiin karna dglemrvlow inaan man si kasta adaa isu dilno saa aadn ma ahayn dl marka iyaguna waxay dhaheen ma waxayrat i masar soo aadn ntlmsa miadas way dhammaatay anagu ayahena waxaan ka raadsanaynaa meel alaalihii meesa danteea ay ku jirt in badanaansamirnay

soo saarnay sharif xasan iy adana mark daanagba shabelada hoose isbaara noo dhigateen hadana maarks farmajonaga raacdeen hadana farmajo ma arkase mark aan idinla saarnay waka hada maarksanagu soo dabagediseen o mark iyo baraw masaari keen na leedihiin oo maarkse dabka baydhab aagelisen marka waan idin baranay waxadhee anaga ayadee aadanaynaa anagoo idinka saddex jeer afar jeer idinka tira badan oo ma arkayse xoogii a ku socoteen aa ahayn intaaaaa rnana arn anagu cagahena waan isku taagi karnaabaydeedwged marka shirkii adisababa manhi shubankii ka dhashay ayaa ila hadda buru burudiisi waxa ka yeeraysaa goob walba oo ma arks isbaaraystayaashu ay joogaan oo sid bursiinada kaldan raadinayay diidan inta aad leedahay ku qanac diidan deegaankaaga ku qanac diidan soddon sano u bartay babay aysan lahayn cambe iyo sbandhees iyo qhudrad aysan iyagu lahayn in ay iska cunaan gabdho ay iska kufsadaan oo manai an manihi dambe aanay ka gelin dadka inay qaarkood nolosha ay ku gubaan sida lomber conton biyo maalkii joogay oo maylan la degan in ma arkaysee nolosha hooyo i caruurteed oo uurle oo direed nolosha manahi lagu ololiyey guryaeeda fuustooyinkii digirta iyo galayda ay gubeen biyaha dadka ay ka iibiyeen ay awraceen caruurta djiraaoymarmhyoyiodadhabt int laga aatay han lasoo kufany lasku aruray bitmanwat ladhiga ttkutaagn yaa di eajimaakmarkalya dhaan ayna lahaynbay keenen marka si kasto ahaata digil iyo merivle waxa weeye aadbuu uculus yahay shirkiisi shirka habargidirna sida xaqiiada ah shir saalan maahan iyagana ma arkasa shirkooda aadbuculus yahay lakiin shirka habargidir wuu qarsoonaa dhagar iyo khiyaano badan baa ku jirtay in dad badan la laayo uu abgaalka lomber one ka yahay islamarkaasna xasan shekh maxamud haduu iswaalo nafsadiis ay udhameeyaan lakin dgil iyomrle xuquuqdeena iyo xuquuqda soomaali weyn baan rabnaa inaan keennaa dhehin marka ciyaarta meeshaasay maraysaa masalana kaftanna ma ahan wixii lagu dhaqaajin lahaana way diyaarsadeen